iyadoo shirkadii weeshiisiinta dadka degan gobolada dhexe ee Soomaaliya ay ka socdaan magaalada Dhuusamareeb oo maraya heer gaba-gaba ah ayaa maanta waxa heshiis nabadeed ku kala saxday 6 beelood oo ka mid ah beelaha ka qaybgalaya shirka iyadoona beelahani deegaan ahaan ay degan deegaano ka tirsan gobolada Galgaduud iyo Mudug ee bartamaha dalka Soomaaliya waxana madasha goobjoog ka ahaa masuuliyiin ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya iyo sidoo kale xilmaan Jawaahir Axmed Cilmi gudoomiyaha gobolka Galgaduud Xuseen Cali Weheli Cirfo ugu horeynta ayaa waxaa goobta laga akhriyay qodobadii ay ku heshiiyeen beelahani inay sii xoojiyaan saaxiibtinimadooda deesnimadooda iyo iskaashigooda walaalnimo laba inay isaga garaabeen kana ka heshiiyeen iskana caafiyeen qaladaadkii si guud iyo si gaar ah ahayd uga dhaxdhacay labada beelood laba in wixii horay ama nagu adkaada loo daayay xalintooda maamulka dowlad goboleed mustaqbalka dhismi doona saddex in wax walba ay ka hormariyaan maamul u samaynta gobollada Mudug iyo Galgaduud kow in wixii xad ah oo ay labada beelood kala tirsanayaan sida dhimasho dhaawac hanti iyo wixii lamid ah kana dhacay gobollada dhexe ay sii walaaltinimo ah ay ku walaaltinimo ku jirto ay uga wada hadlaan labo in gubasha wada hadalka labada beelood ay dhigto beesha Saleemaan lana dhigo cadaado muddo 2 bilood iyo 10 cisho sidoo kale waxaa iyaguna goobta hadal kala duwan ka jeediyay nabadoonada beelaha maanta ku heshiiyey magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud sidii bayaanka laga akhriyay haddii ilaa idin kale nabadoonka iga horeeyayna u sheegay oo aan walaalaha nahay daris nahay isku deegaan nahay isku diin nahay wax waliba naga dhexeeyeen haddana dadka haddii ilaahay idinkeeda leeyahay wixii shaydaanku uu haddii ilaahay kale ilaahay ka raalli ma ahan uu watay ay dhexmareen waxa la wixiina dhexmaray oo haddii ilaahay idinkeeda ama xurgufaha ama tabasha ahaa ama dhimasha ahaa waxaan ku heshiinay inaan iska cafino marka waxa weeye war ma dhimana waa hore waa loo heshiiyey haddana shirki waxa uu marayaa gabagaba dib u heshiisiinta markii dib u heshiisinta loo dhamaatana wixii uu khayr awood intan lagu tashado oo laga midaysan yahay baa loo gudbi doonaa si wanaagsan ku soo socday haddana aan u jeedno sidii uu fiicnayd inuu ku dhamaanayo waxaa la yiri waa intaas oo aad kula sii dhawaatay inta ka noo hartan inaan kula sii dhawaano aan dhammaystirno si habsami leh oo aad iyo aad u qurux badan aan ku sii dhamayno runtii waxa weeye dadka iyagu dad walaalaa oo wada dhashay oo ceel iyo carshinba ka dhaxaysa weeye gabagabadii munaasabadda ayaa waxaa ka hadashay xilmaan Jawaahir Axmed Cilmi waxaana hadaladeedii ka mid ahaa inaan hambalyo niraahno oo lagu hambalyo nabaalihii walaalaha ahaa ee maanta halkan isku gacan qaaday oo dhammaantood markay wada hadalladooda hoose soo dhammaysteen fagaaraha isku yimid meesha horteedana isku cafiyay inaan niraahno hambalyo ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu noqdo heshiiskoodu mid taabagal ah oo sida ay horteedna iskugu cafiyeen oo xabadka iskugu qaadeen oo uga ballameen uu noqdo mid guul ku dhammaada insha Allah maxamed abdulli tooxo tv ga universal dhuusamareeb